بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة يا برونة يو برمشي دنيا تكلم ساعتين قريبة تيك توك يو على دا فيسبوك سيدو كلا أيور تي في يوتيوب كذا. وحن مانتا برنامج كان أنا هو مقع دري وناقة بيخامي وناقة إلا بيخاميو ووح يدين تينو ينفرسو ووح هو ينفريو دخل كوناكسن وناقة أو مرو بالله هيليو بحي قريب كتاي bulshada iyo noloshaada inaad kor u qaado waxaan doonayaa inaan soo qaato dhowr kalmadood oo runti muhiim ah oo u baahan inaan isweydiino waxa kamid ah waxa qofka aad tahay iyo waxa lagu sheegay daawada waa kala labo qofka aad tahay waxa tahay qof soo ah oo qof walba oo dunida ku nool maanta gooni ka ah ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu si gooni ah u amray yani aragtidaada habdhaqankaaga dabeecadaada yani heykalkaaga muuqaalkaaga hubqaadkaaga hadalkaaga kartidaada intaba qof gooni oo gooni loo abuuray baa tahay markaan gooni leeyahay yani qof waliba ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ahaantiisa ayuu si gooni ugu abuuray waana tan keenaysa ruux walba markaa camalkiisa la raaciyo uu hadhow la imanayo kitaabkiisa haddaba qofka aad tahay waxaa muhiima inaad qaybto marka koowaad kuma tahay dadka geedka ka jirta maxaad dunida ku soo biiri kartaa maxaa kaa maqan maxaad haysataa maxaa kaa qabiya ah su-aalaha noocaas waa inaad isweydiiso haddaba waxaa jirta in inta badan laysku qalto qof ahaanshaha qofka anigaan ahay iyo waxa la ii sheegay in badan waxaad arkaysaa dhallinyarteenna maanta waxa ay runtii bareerooga ku cadaystaan ama ku soo bandhigaan wax loo sheegay ama aabihii baa u sheegay ama hooyadii baa u sheegtay ama dadka kaleu ka maqlay anigu waxaan ahay nin nooca ah waxaan ahay nin laandheera ah waxaan ahay nin sidaa iyo sidaa ah laakiin isaga shakhsiyaddiisa isma yaqaano haddaba waxa adiga lagu sheegay waxaa ka muhiimsan qofka adiga aad tahay waxaa dhici karta indhahaaga midabka yihiin inaad garanayn waxaa dhici karta waxa adiga aad jeceshaa oo dooqaaga inaad garanin waxaa dhici kartaa cuntada aad cunto inay jiraan qaar adiga ku dhibaa waxaasoo dhan waxaa ay saldhig u tahay inaad adigu tahay qof isyaqaana oo isqaybay kadib ayaa waxaa lagugu sheegay ama lagugu yiri aad runtii aad soo bandhigi kartaa markaa marka hore isbaro qofka aad tahay ha ku kadsoomin waxaa lagu sheegay laakiin qofka aad tahay isbaro